kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan oo aan ku soo gudbinno tixraaca xogaha dunida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Xogteennan waxaad ku dhagaysan doontaan Qaabkee, Ayuu Turkiga u maamula Bada Madow, Maxase ku Waajiba dal kasta oo Isticmalaya haddii uu ku yaallo Bada Madow, iyo haddii kalaba iyo heshiiska mantara ee buuqa abuuray kalifeyna in saraakiil Turki ah ay ka cawdaan oo Turkigu uu ku tilmaamo afgembi, iyo guud ahaan macluumaadka heshiiskaas ee Turkigu uu ku maamulo Bada Madow, iyo xogo kale ayaa dhegaysan doontaan. Jeneraal howlgab ah oo ka tirsan ciidamada badda ee Turkiga oo tiradooda lagu sheegay 104 waxay soo saareen qoraal ay ku diidan yihiin dhismee kanaal biyo ah oo laga dhisayo Istanbul oo ay kaga horsaagayaan dowladda inay ka baxdo heshiiska Montreux ee Turkigu uu saxiixay 1936, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Andalu. Bayaanka ay soo saareen saraakiishu waxay ugu baaqeen in laga fogaado, gaar ahaan dowladda Turkiga, in heshiiskaas ay ka baxdo oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee dariiqyada Turkiga. Bayaanka saraakiisha howlgabka ayaa lagu sheegay in heshiiska Montreux uu siinayo Turkiga fursad ay ku ilaashan karto dhexdhexaadnimadeeda. Saraakiishu waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga fogaado wixii hadal ama ficil sababi kara dood ku saabsan heshiiskan oo muhiim ah badbaadada Turkiga. Heshiiskan Montreux waxa uu siinayaa Turkiga gacan ku haynta labada dariiq. Bada Madow wuxuuna damaanad qaadayaa soo gelitaanka maraakiibta raydka xilliyada nabadda ah, wuxuuna xadidayaa soo gelitaanka maraakiibta dagaalka. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi mashruuca kanaalka Istanbul wuxuu xoojinayaa madax bannaanida Turkiga ee dhibaatooyinka, isagoo muujinaya in Ankara aysan qorsheynayn inay ka baxdo heshiiskaas. Isagoo heshiiskaas Montreux uu ahaa heshiis xoojinaya amniga Turkiga, falanqeeyaasha ayaa sheegay xitaa haddii kanaalka cusub uusan ku xidhnayn heshiiska, Turkigu waa inuu si gooni ah u ixtiraamaa heshiiska. Warbixin ay soo saartay wakaaladda Turkiga ee Antalya ayaa lagu cadeeyey in heshiiska Montreux uu dhaqan galay sanadkii 1936 ujeedkuna ahaa in la xakameeyo taraafikada maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinada Bada Madow, iyo sidoo kale in la jaangooyo waqtiga joogitaankooda maraakiibta. Heshiiska waxaa ka mid ah maraakiibta wadamada deriska la ah Bada Madow sida Ukraine, Ruushka, Jeorjiya, Turkiga, Bulgaariya iyo Romaaniya, marka lagu daro wadamada aan xuduuda la lahayn oo dhammaantood uu jaangooynayo Turkigu. Heshiiskan ayaa loo tixgeliyaa inuu yahay badbaadada Turkiga iyo dalalka reer galbeedka ee wajahayay hanjabaadihii midowga Soofiyeed xilligii dagaalkii qaboobaa, kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa iyo burburkii midowga Soofiyeed. Heshiisku waxa uu goobjoog u ahaa isbeddel weyn oo ay sababeen isbeddelada ku yimi mowqifka wadamada qaar ee xadka la leh galbeedka Bada Madow, sida Bulgaariya iyo Romaaniya ka mid noqoshada NATO, taa oo Washington ka dhigatay cadaadis in qodobada heshiiska laga dhigo kuwa la jaanqaadi kara dhaqdhaqaaqooda maraakiibta dagaalka ee tagaya iyo kuwa ka baxaya Maraykanka Bada Madow, isla markaana loo siiyo marino ka badan dalalka kale Maraykanka. Turkiga ayaa hor istaagay isku day kasta oo Maraykanka oo lagu doonayo in lagu beddelo dheelitirka awoodda Bada Madow, isagoo Maraykanku ku salaynayo heshiiska in amniga Bada Madow ay mas-uul ka yihiin dalalka xadka la leh. Shuruudaha heshiiska kuma koobna oo keliya cayimida, tirada iyo noocyada maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinkaasi, laakiin sidoo kale waxaa ku jira culayska maraakiibta sida ku xusan heshiiska dalalka xadka la leh Bada Madow. Waxaa waajib ku ah
in ay ku wargeliyaan Turkiga waqtiga maraakiibtoodu ay marayaan. Tirada maraakiibta isla mar ahaanta ee maraya waa inaysan ka badnaan 9 markab, oo wadarta culayskoodu uusan ka badnayn 15,000 oo tan. Heshiisku wuxuu u baahan yahay in waddamada Bada Madow ay sii ogeysiiyaan Turkiga, isla markaana maraakiibta gujisyadooda ee maraya dariiqa ayaa ka dhigaya in ay soo muuqanayaan dusha sare ee biyaha inta lagu guda jiro socdaalkooda. Marka laga hadlayo waddamada aan xuduudda la lahayn Bada Madow, culayska xamuulkoodu waa inuusan ka badnaanin 45,000 oo tan. Miisaanka maraakiibta ee daleeyahay waa inuusan ka badnaanin 3 meelood 2 meel tirada. Si kastaba, xisbiyada mucaaradka ee Turkiga ayaa ka hor yimi in dowladdu ay qorsheynayso in heshiiska ay ka baxdo. Heshiiska Montreux waa qadka cas oo aan laga bixi karin, oo damaanad qaadaya nabadda iyo xasilloonida Bada Madow, ayuu sheegay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa waddaniga ee Turkiga. Intaa waxaa dheer, ma jiro qof Turki ah oo furaya heshiiska Montreux si looga doodo ama wax looga bedelo, ayuu sheegay hogaamiyaha xisbiga MHP. Turkiga waxaa ka go'an inuu sii joogo heshiiska ee maaraynta marinada Bosphorus, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Isniintii. Erdogan ayaa u sheegay saxafiyiinta kadib kulan uu la yeeshay madaxda ugu sareysa xisbiga AKP, isagoo intaa ku daray in maamulkiisa uusan ka jawaabi doonin mustaqbalka dib u eegid wixii heshiis ah si loo helo heshiis fiican Turkiga. Kulankan ayaa loogu yeeray in looga hadlo arrinta muranka dhaliyay ee taliyaasha howlgabka ah ee Turkiga oo dowladda uga baaqay inaysan furin heshiiskaasi. Erdogan ayaa sheegay ma jiro mas-uul dowladeed oo howlgab ah oo xaq u leh inuu adeegsado hadallada noocaasa qaab wadajir ah. Xorriyadda hadalku kuma jirto xukunada oo lagu hanjabo dowladda la doortay inqilaab. Qaabka arrimaha lagu xallin karo ee sharciga iyo dimuqraadiyadda waxaa cudubdaar looga dhigayaa hadallada sheegaya inqilaabka wuxuu khatar cad ku yahay dastuurka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabi ku adkeeyey in heshiisku uu ahaa tallaabo horumar u ah Turkiga marka loo eego duruufaha taariikhiga ah ee jiray. Erdogan wuxuu sheegay in dalku uu ku sii adkaysan doono heshiiska ilaa inta la helayo fursad kan ka wanaagsan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay arrimo ay ka mid yihiin badmaaxinta nabadgelyadooda oo sababtay taraafiko culays badan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale tuhmayaasha ka cayuubisay xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda iyo ilaaladooda. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray wax duruufo ah oo la aqbali karo maahan in admiraalo howlgaba ay isku dayaan noocaasi oo kale in saqbadh ay dal taariikhdiisa oo ay ku buuxdo inqilaab ay dib u xasuusiyaan. 10 admiraal oo howlgaba ayaa la xidhay. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid a saraakiisha howlgabka aan la xidhin sababo salka ku haya da'dooda oo aada u weyn.